قام كديق له أرحل الله سيد علي معلن داود قوي حقيقة كده بيجي إلا مالك الأسواق طي مجال هذا مقدس لقى سود الجيل وح كسر وريجة تي سد عبري أيون مجال هذا مقدس كسرني هاي وانين كجبر ديود لي حاس كيس أوقا شيء درتي أنا لا حد الله عسين به دي غير كل أي ربان إلا إسكو جرب عصو إلا حد جرسور كل جم سلوين دستور كدولة فدرال كسامالي وحقرية إيه يعني إن قفك أفر إلى واتسع جدود دمبيلها نوع كستو يهيبة يعني أفر إلى واتسع جدود إن جرسور كلوجي محكمة إن لوجيو أو قفك أسيادو دمبي جلينا دمبي جا إقامة سيلا مريو هدي دمبي أونا جلينا يعني لفصحة وحرية دي سدي بلاصيو أيو قبع ماركني كاس حاجيو كدمبي يسيلا أكره قل يأكلوا مجال هذا مغشيس كوكا شيء الله يوحوي ويرش وسوكري يحاس كيسة مجال هذا مغشيس كوكا شيء أيان دعوة للزوج تاج دونا وقوانها قيمك مقال كشير جرايا ميل فوق نجارسية دعوة يا كسر الوالد دعوة يا نكال ويدنا سيد علي مع الداود قوبيها إلا هذا وح كمدا وح محكمة لما جينين وح محكمة لما جينين دلالة يحاس كيسة قشي علو كيسة جوبي إلا هذا وح محكمة لما جينين qorshayaal socda oo dadaal ay wadaan beeshariix haji sareeban oo magaalada muqdisho ay ka wadaan oo aan idin la wadaagnay baa jiray qorshahan idin la qorshaha ay wadaan waa maxay waxay wadaan yaani in ninkaasi garsoorka iyo cadaalada la weydaariyo oo booskiisa lagu bedelo nin kale oo 0.5 ah in lagu bedelo gaar ahaan beesha jireer weynaha sida aan maqlay qorshahaas socda marka tuunki aan sheegnay ayaa daawadayaal si siyaadi waxaad ogeeyeen ninka baxsashadiisa inay ka qayb qaateen markii uu horeeyay ninka uu dilay intuu san madaxweyne xasan sheekh maxamuud baraysan saaray laamaha amniga ee taliyaha booliska gobolka banaadir macallin mahdi baa ka qayb qaatay taliyaha nabsugida magaalada muqdisho ama gobolka banaadir ninka la baxay muxyiddin warbaxda qayb ka ah sidoo kale xildhibaan saabir shuuriya ayaa qayb ka ah iyo qolyo walaaladii oo rag iyo gabdho wale ayaa ninkaasi baxsashadiisa qayb ka ah oo shabakad isku xiran marka shabakadii iyo waliba qodayaal waxa weey beesha salaabaan wali waxay geed dheer iyo geed gaaban u furayaan ninkaasi si aan waxa weey cadaalada loo horkeen hadii la horgeeyana dilka loogu yaani loo weydaarin laha hadii dil lagu xukumana nin beesha jareer weyna oo 0.5 ka loogu bedeli laha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daawade waxaad isleedahay muqdisho maydanta caasimadda ummada soomaaliyeed waxaad isleedahay maalin kasta magaalada muqdisho qarax baa ka dhaca maqaayid laba kun oo ruux ama kun ruux ay fadhiyaan ayay kuraas iyo dadku yacni ay saa u daataan marka waxay isweydiinaysaa war muqdisho habaarka xagee kaga dhacay habaarku wuxuu kaga dhacay dadka 24 saac laandheerayaasha sheegta markii dil lagu xukumo dhibanayaashooda beesha jareer weyna 24 saac lagu bedelaa dulmiga heerka uu gaaray fiid dadaalkaasi reerkii dhalay ninkan dadaalkaasi wadaan ama lacag ha ku bixiyeen ama laan dheeranimaha isticmaaleen dadaalkaasi wadaan waa meel shacabka soomaaliyeed ee ku nool la kala fadhila wey ilaahay baa wax kala fadhila ilaahay bini aadamkiisa waa isku mid wuxuu ku yiri yacni bini aadamka waan xurmaynay waxamalnaahu fil barri wal bahri yacni xataa bini aadamka marka uu safrayo sida noolaha kale ma lugayo yacni si ilaahay uu xurmeeyey aayaddu waxay ku bilaabanaysaa yacni bini aadamka gidi waan wada xurmaynay gaal iyo islaamba xataa hadduu gaal yahay xurmada uu soo galaya bani aadamka noocaas ah ee ilaahay uusan kala fadhilin ee uu sibay ayaa nin dambiile ah oo xaaskiisa qashay ayaa la doonayaa nin maskiina oo xabsiga dhexe magaalada muqdisho ku xiran ayaa la rabaa in yacni la weydaariyo maxkamadda la keenaya daawada waxa laga yaabaa inaad isleedahay nin beesha jareer weyna si loogu bedelaya anaa kuu sheegay si loogu bedelayo weyna dhici jirtay wax cusub oo guba ma aha waxa loogu bedelaya ninkan bari oo kale yacni sabti ah markii maxkamadda hadii la keeno garsoorka la horkeeno dil baa lagu xukumayaa dil markii lagu xukumo waxa la leeyahay xabsigii maxkamadda ilaa markii la keenay xabsiga laga soo qaaday gaarigii qafilaa ay birta lagu celinayaa caawa xabsiga soo baray bari baa tiir galay malay caawanima waxa weey marka waa la iswaydaarinaya dadku laakiin iyo ehelka sheekh abdicasiis iyo dadkii gabadhan luula ee dhimatay ehelkeeda waxay arkaan ninkii oo maxkamadda la keenay garsooraha uu xukumay oo uu ku xukumay dil toogashaa in maalinka beri la tooganayo dadku dee markay arkaan ninkii la xukumay way qancayaan laakiin habeennimo ayaa mishi yacni qorshaha habeennimaa la fulinaya habeennimaasaa yacni wax loo kala dusinaya xamar ileen marka waxay u degilaadahay waa wax kala dusintaas marka daawade ninkii dastuurku wuxuu sheegayaa dambiilaha in 24 saac horta dastuurku waxa ku qoran ma taqaana
قف كاستا دمبيلا ما الله لدوم دستور كاستا نكو قرات هذا ما حكو قرات إلا الحقيقيو إن قف كاسي وقف قلي دمبيلا ما حكو قرات قف مركو مركو قفو قلو ساسو دمبيلا ولا صوت وانا يا مركو نينكي دستور كمركو حكو قرات أفر إلى وطن ساع قف كي خلط قلا إن يعني قرصور كلو لو سو دوي وعقابته أولي هي لمرسيها بالعقاب يش هذو يعني نقد عيب كسرين الدم يعني نما ندم بالهين ونقدنا ولا سيدينا يا خفية دي سالة سينا يا إلا هذا مركا سدح بريبا كسو وريقت إلا هذا وح عدالة ده قول لقي سيدة علي أرحان لاوي دلاء عنا وح عدالة إلا هذا لقي يمجد خير كي سينا هبين يا مالين ما سيحلان وحبي سايسوه قنتايا سا مقدشو نمبا ساو سعت هبين قرصورك أوتك تليها بوليس أوتك كنبسوك دو أوتك كون نوع قرينة أوتك الوير هذا أوتك وحبا ساو قرصور لعق بعض أهلا ما هذا البعض أهلا ما بلقاب بعض واحد كساس عض حتى هو حلقته شن يا نينكي بيش جرير وين اللي جو بدلنا اللي جرير وين أسيك الحب بدن وحلقة يا دم بيرد دم بيجر قرعة بيش جرير وين حبس قد حين وكحرية لكن وحلقة يا واحد ما شاء شاء المين هذيك يا مزير شاء شاء دبري ما يجو قالنا يا جرير وحلر هذين يا يعني أن قرابة دي سلو حلي بعضنا هاي وزير دولنا هاي وحمنا هاي بالرهادين يا وهذا يعني ماشى منحال إسكاب الجوق صلوا وشرح الوجه لقى مختلف هذه نية والله ما عليه إيش كهذا أو مركه ربع حبس ووح ليوس جريمة ولا جرني ودبيه كان لو ساري أيال هذه نية إن لله لكن إيش الجماهير توي سو جدا جماهير الصوماليات وحوي كدي دي ذي سيدا أرحم ده هذا جوانا لو جوي قاب كدر كدي دي ذي يا عروتا أقانتا هاي مرة أقول رجيني كأرحلاوها توش كي بام قاينا توش كناجي وريم دامين توش كي يعني ودنيا ده يا سومالي نمالا وشدنيا كياب يعني يا أخي تون آن أرجعني يا كياب نهاية درتي من واحد لنا أول بنين كاسي يسوى لا لا مه أمنجو أي قوان كرام بيسيد أيين مع المهدي بقى كقيم قاتنين كلا بحي جول كبنادي بولس كايستا تريها أنا بس جدا جول كبنادي محدين وربع بقى كقيم قاتي حلي مصاب وشوريا كقيم قاتي أو هني كي دامين تي ما خيال ده ربط كطلع مركوش غيري مركضات كاسة أنا من دواعي أسكت حدا أمر كي مدحوين حسن شيخ إيه حلك حيومي لقى بقيو أيه لو جد بتقول وصقت إلا جماعة دوتيب حسن بقى كحيل فري حسن شيخ أيه كحيل فري هذا نك على سوق قوانين إيه يعني محدين وربع يوم على المهدي أي ش أي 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 جرادة إيه وحوي درس ل لجسيبي سير أدرت يتبع الوصقت marka daawada yaal ee dadaal beer heerkaasi wadaan ninkaasi lagu siidayn lahaa laakiin tooshka lagu wishidayn ilaa hadda cadaalad lama keenin inkastoo laamaha garsoorka maanta ay maramarsiyo ka dhigteen Soomaaliya way ka dhibey ku jirtaa oo yaacni maanta jamcayay ilaa waa dowlad Soomaaliya wadamada islaamka jamcada laga shaqeynay ku jirtaa shaqaalaha dowladda dhan ay fasaxayeen waan u cudur daarina laakiin shalay wax loo keenin way darad maxaa maxkamad loo keenin way inta lama keenin bari baan fiirinaynaa maalinka sabtida ninkaasi maxkamada hadii la keenay waayo daawadayaal tuunka aan qabno ee heerki yani gabadha luul heerkada nala soo wadaageen ayaa jira ee halkan isha ku haya halkan isha ku haya inta marka wax lagu gudbayaa dilaaga laga waxa weeye warwareejinayo garsoorka in la hor keeno waxaan u galeynaa magaalada Muqdisho maanta waxa lagu qashay oo xaaskiisa ay ku qalatay nin la baxay Ibraahim Xasan Cabdi Muqdisho waxay noqotay hoygii murugada hoygii qaraxa haday ahay hadda waxay ku darsat hoygii murugada dhacdooyin aan horey loo arag nin xaaskiisa gubtay nin xaaskiisa wuxuu ahaa in sida qashinka dubaasiin ku bilbilay gubay naag waxa way ninkeedii masaar ku dishay rag oo rag oo hadda ka dib islaaliya ninna ninowna naagtaada aamin rag waxaan arkay durba ruwaayada baraankii ka soo sameeyay oo bastooladii ay waxa way seefaf garab dhigay oo sarwaaladoodii ku seexday oo diiday macawisi inay xaaskiisa yacni macawisiya ay xaasaskooda u keenan inay xidheen xidheen diiday baan arkay waa run toode waa run haweenku way qalbi yar yihiin hadana waa aad ku tiri oo maskaxdeeda ama ay dhibsatay yey wari xusuusanaysa marka waxa laga yaado iyadoo hadalka dhibsanayso maanta intay wax guweydiiso naanaga mitaa dahaw inay hadalka ay kii isku geysatay adigana intaad macawisi garan ay xiratay baad firaash ku dhacdiida marka waxa laga yaabo inay baasiin kugu bilbishaba marka yacni haweenki bariyahan dambe way soo dhigteen rag oo hal is ilaaliyo ragga baraankiga dhigahaya yacni fariin bay gudbinayaan maad baa isaga badnaateen fariinna way ku jirtaa baraankigaas marka ninkan waxaa gubtay xaaskiisa yacni qalatay xaaskiisa isqabteen
markii xaaskiisa qabteen adu ma aqaan mu ka tawroonaaday ma darbaax ku dhuftey markii ba laba wiilo isagu soo koriyay oo nin hore islaanta uu ka dhalay ayay u yeeratay nimankii oo masaar iyo waxa weeye toray loo dayay imaaday odaygii baa la dab saaray oo halka lagu qashay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka muqdisho waxay noqotay hey hoygii geerida foosha xumbay noqotay geeridu way kala tahay qofka hadii xabad lagu dhufto ama hal darbaax lagu dhufto ama waa tooriye galowga loogu tuuro waa la gartay si sharaf loo dhimanaya laakiin dad la gubayo oo waxa weeye maalinba xubin la jaray ninkii qoryooli baad arkaysid islaantiis mar fartuu jaray mar dhagtuu jaray mar gacantuu goynay yacni dadka soomaaliyeed inay dad kala tubeen baad moodaa marka daawade labadii wiil ee ninkan uu aabaha u ahaa ee iskoolka uu ka bixinayay ee dugsiga uu ka bixinayay ayaa yacni toori ku dilay iyo masaar madaxa kala dhacay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kolay caawa islaanta ruqya la baxday ee wiilasheeda ninkeedii ay jecleyd ku dalbatay iyada maanta iyaday murugo yacni agtaalaa murugo iyo walwal iyo shalay iyadaa qabta maanta murugo iyo walwal iyo shalayto iyadaa maanta qabta ilaahay waxaasoo kale daawaday nama bado yacni ma aha inaan ku jeesjeesayno ama ku wiirsanayno yacni ummadda soomaaliyeed baan u dugaynaa maanta u dambaysay sheekh caano ummadda soomaaliyeed ee geyga soomaaliyeed caanka ayaa arrinta khudba jimcadiisa ku soo qaatay ilaahay khayr ha siiye sheekh maxamed cabdi umar khudbadiisa maanta wax kale kuma saabsanayo raggan iyo naagahan ilaahay isku dhaqaajiyey ee isgubahaya ee istooriyeynhaya keliyuu maanta khudba jimcadi kaga hadlay salafiya media la soo geliyey iyo muxuu ahay meelaha la soo geliyo culimada jaanilladaas ood garaysa halkaasaad yaad ka soo dheehan kartaa daawada wax kale sheekha khudbadiisa kagamuuna hadlay marka yacni waa arrin lala yaabo culimada dhan inay ka hadlaan wey sheekha keliya ma oo lasoo qaato arrintan haddii kale way sii faafaysaa waxaabaad moodaaba dadku tiktoka iyo reelska intay ka daawadeen in naaguhu ay yacni kudayasho u samaynayaan ilan haweenku kudayashaa waa aragtay mid baa isa soo qaawinaysa miska quruxsan miskaheeday simaheeday ruxaysaa mid kale waxa weye way geedo quruxsan tahay naasaheeday ruxaysaa tii waxa weeye naaso quruxsaneede kale way ku dayanaysaa tii kale waxa weeye xoogaa ilaahay baryasiina way ku dayanaysaa marka arrintiibaad yacni dilkii noocaasa kulu noqdayba isgilgilka soo iskigama dayanayna haweenka hadda yacni ninkaygaa saliid u karkariyo aan ku rogay baa tiktok la iskaga dayanaya iyo facebooka reeliskiisa ilaahay daawadayaal ummadda ha kala caymiyo ilaahayna ha hanuuniyo intan hadda damacsan inay waxa weeye xaasaskooda dilaan ama naagaha haweenka damacsan ee raggooda dilaan ilaahay qalbigooda waxa weeye naxariista ha ku soo rido oo xumaanta iyo balaayada uu shaydaanka farayo ilaahay qalbidooda ha ka saaro daawadayaal muuqaalka sheergareeya والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.